ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa u dabaaldegay 44 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay Jabuuti ka xorowday gumeystaha oo ku beegan 27 Juun. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada Jabuuti ee AMISOM, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. goobta munaasabada ay ka dhaceysay ayaa waxaa gaadho ka ciyaar ku soo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti. taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Bulaburde Commander Maxamuud Cumar Farax ayaa hambalyo u diray madaxda iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. de l'armée djiboutienne, officiers, sous-officiers et militaires de rang, marines, aviateurs et personnel civil des armées. En ce jour de 6 juin 2021, nous célébrons dans la baie Incatino Medinimo Al-Wahda Unité. Vive le peuple djiboutien et vive la République de Djibouti. Zine le général de corps d'armée Zakaria Sheikh Ibrahim. مسؤولينتي مناسبتها كسو قيب galay ayaana hambalyo u diray shacabka iyo dawladda Jabuuti 44 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay xornimada ay qaateen. waxaan leeyahay maanta waa maalin wacan, waa maalin qaybo weyn noogu fadhiso, waa maalintay qaateen walaalaheen xornimada ciidamadooda loo aasay dhidibada ee 1977 44 guuradoodii aan taaganna. waxaan leenahay meel walba ay joogaan guuleysta. waxaan leenahay maanta hambalyo waxaan u hambalyeynaa sanad guurada 44aad 1977 aasaaskii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. waxaan leenahay hambalyo waxaa kan iskugu nimid inaan u hambalyeeno walaalaheen Jabuuti sanad guuradii 44aad ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti. anagoo joogno degmada Bulaburde kana howlgalna degmada Bulaburde taliska qaybta 27aad khaasatan ururka 41aad iyo ururka 52aad iyo ururka taliska qaybta 27aad. waxaan hambalyo u diraynaa saraakiisha saraakiil xigeenada alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba. waxaan leenahay hambalyo. Iskariyaal raage warbaahinta qaranka Bulaburde.